assalaamu calaykum soo dhowaada asaxaabay caawa sheeko qoso leh ayaan idiin wadaa dhammayso ilaa dhammaadka nin ganacsade ahaa ayaa qaab khudbo siro ah ama qarsoodiya ku guursaday gabar xog hayntiisa ahayd gabadhii ayaa uur ku soo baxay ninkii ayayna u sheegtay ninkii ayaa aad uga naxay arrinkaas wuxuuna bilaabay inuu ku qayliyo gabadhii maxaad ka waddaa waan kuu sheegay inaanan guurkaaga ka doonayn wax carruur ah lacagta aan haysto oo dhan xaaskayga ayaa iska leh hadda soo iga qaadan mayso hadday arrinkan maqasho ayuu ku calacalay walaac kadib ninkii ayaa fikir la yimid wuxuuna go'aansaday inuu gabadhii ka diro waddanka oo dhan maadaama xaaskiisu gabadha garanaysay hadday iyadoo uu leh aragtana ay shakii karto weli bana kaaga sii darana xaaskiisu waa og tahay inaan gabadha la qabin xitaa hadday gabadhu tiraa waan guursaday waxaa meesha taala maxaad arooskaada iigu casuumi weysay maadaama ay dad aad isugu wanaagsan ahaayeen isagoo waxaas oo dhan ku xisaabtamaya ayuu keenay fikrad kuna yidhi gabadhii di waxaan kuu dirayaa talyaaniga waxaadna joogaysaa halkaas ilaa aad ka dhasho markaas ayaana kuu imaanayaa oo aan ku soo kaxaynayaa laakiin waxaan kaaga digayaa intaad halkaas joogto inaad iso wacdo gabadhii ayaase weydiisay laakiin sideed ku ogaanaysaa markaan dhalo ninkii ayaa ugu jawaabay markaad dhasho warqad ayaad boosto guriga iigu soo diraysaa waxaadna ku soo qoraysaa ereyga baasto oo keliya qoraalka leh ha ku soo qorin keliya baasto ku soo qor sidaas ayaa lagu heshiiyey gabadhiina talyaaniga ayay qabatay ama aaday bilo ka dib ayaa ninkii isagoo jooga shaqada waxaa soo wacday xaaskiisii si ay ugu sheegto in warqad boosto ah oo ciwaankeeda ay la yaabtay u timid ninkii ayaa ku yidhi xaaskiisa waxbaha ka walwelin anigaa imaanaye markuu galabkii guriga tegey ayaa xaaskiisii tustay warqaddii boostada ee loo soo diray laakiin markuu eegayba ninkii meeshii ayuu kumiir daboolmayb isla markaana gacanta ku sidda warqaddii ayaa ula carartay isbitaalka waxa ayba ku fekeraysaa in waraaqda sixir iyo waxaan wanaagsanayn ay waraaqdu tahay oo culummo la wadaag ayaa ku jirta dhakhtarkii ayaa weydiiyey xaaskii maxaa ku dhacay bukaankan waxay ku tidhi walaahi digtoore wax ku dhacay ma garanayno warqadaan ayaa boostada ku timid markaan tusiyeyna xaaladdan ayuu galay dhakhtarkii ayaa waraaqdii eegay maxaa ku qoran ayay kula tahay waxaa ku qornayd saddex baasto taas oo ka dhigan in gabadhii uu talyaaniga u diray ay dhashay saddex mataano ah la soco qaybta labaad iyo sida sheekadan lagu xaliyey